buug loogu magacdaray koorodadab cishqi iyo colaad ayaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa. Caweysinkani lagu daafurayay buugga koorodadab cishqi iyo colaad oo uu qoray qoraa Axmed Maxamed Cabdi Kulumbu Axmed Dareewal, kana qabsoontay hoteelka Mansoor, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, xildhibaano, mas-uuliyiinka kala socday, asxaabta siyaasadda dalka, iyo dhalinyaro tiro badan. Buugani koorodadab cishqi iyo colaad oo uu qalinkii koowaad qoraa Axmed Maxamed Cabdi Kulumbu uu qaaday 1983-kii, isagoona isla waqtigaasi ku dadaalayay hubinta iyo saxidda sheekada oo uu ku qoray dhacda runa oo ka dhacday beelaha Degesanaag iyo gobolka Bari bartamihii qarnigii 19-aad, waxaana madashani qabsoomitaankeeda isku soo dubariday shirkadda daabacaadda casriga ah ee Asaljad. Ugu horreyna waxaa madasha daafuray Cabdalle Axmed Maxamed Cabdi oo ah wiilka curad ee qoraaga buugani, isagoona sharaxay buugani iyo waxyaabaha ku qoran. Waa curadka qoraaga inaan halkan anigu isaga ku matalaya inaan buugiisa aan halkan ku soo jeediyo kuna soo jeediyo magaalada nasiibka u yeelatay inuu sanad dugsiyeedkiisi u dambeeyey uu ku dhammeeyo 1979-kii, aniguna ay tahay meesha jaamacadda heerka jaamacadda ka wado runaantii waxaan dhihi karaa Hargeysa midheeda halku kale waxaa lagu wanqalay magaca koolodada sanadkii 2008-dii. Magaca koolodada haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, koore waxaa la yidhaahdo waa mid ka mid a heesaha fardaha kaasoo adhaxda laga saarto oo laga xisi aad iskaga xisi dabarkiisa, dadabna waa adigoo si quman ama si qaldan u xidhay sida buugga jaldigeena ka muuqata. Kooruhu ka saaran yahay caloosha waxaana loogu talagalay dhabar. Buuggan naanaystiisu waa cishqi iyo colaad. Cishqi iyo colaadna waxaa lagu bixiyey, colaadu waa laba beelood oo oodi ah wadaag ahaa oo colaadi dhex martay beelaha dega gobolka Sanaag iyo beelasha gobolka Bari. Cishquna waxaa ka yimid oo dhalinyaro ka mid a labadaa beelood oo jacayl dhex maray, hase ahaatee ugu isku gudoobay colaadaas Sanaag. Fardahaasoo dad badan xilligaa ilaashanayeen ayaa waxaa dhacay gobolka Bari. Qodobka labaad, erga ku caanbaxday ergada waji aadig oo ka daba tagtay fardahaas iyo waxay la kulmeen. Labaad, ninba saa sahloon yaqiineed raadoole ahna kuu u doortay qoraaga jaldiga buugga. Ninkaan raadoolaa la dhihi jiray, balse wuxuu la magac baxayaa magaca koorodada, wuxuu kula baxayaa isagoo ahaa nin ragga beesha taliya, abaanduli cidan ahaa. Wuxuu go'aan ku gaadhay in fardaha laga dhacay uu soo basaas uuna noqday abid basaas ugu fiicnaa. Qodobka u dambeeyay, jacayl u dhexeeyay dhallinyarada labadaa beelood oo colaadii kala fogeysay. Qaybta dambe buugga wuxuu ka sheekeynaya colaada dhallinyarada, waa sirta buugga iyo hadiyadaa lagu talagalnay qoraaga, hadiyadaa lagu talagalnay akhristaha. Madasha ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Ducaale, madaxa suuqgeynta shirkadda Asaljad, salaadiin iyo mas-uuliyiintii madashaasi goobjooga u ahaa, iyagoona ka dareen celiyay buuggani koorodadab oo koobsanaya dhaqanka Soomaalida, maahmaahyo, sheekooyin xaqiiqa iyo suugaan kala duwan. Kolkii aanu eegnay taariikhda ballaadhan ee buuggani ka hadlayo, kolkii aanu eegnay suugaanta ku jirta erayada sii lumaya ee buuggani maxay aheeday dib inoo xasuusinayo ama soo noolaynayo, markii aanu eegnay maahmaahyaha buuggan ku jira, waxay shirkadda asal dhabarka u ridatay inay buuggan maalgeliso oo ay daabacdo caawa hortiina u yaallo. Maahmaahyo fara badan, gabayo fara badan, taariikh badan, waxaa intaa dheer oo laga heli doono insha allah. Sidii aan anigu ku ogaa ogaalkaygii hore, erayo dhadhan leh oo xiiso leh, af Soomaali waa hore guuray oo min kolley. Shirkadda Sagal Asal Jalla waa u mahadnaqayaa maadaama ay iraadeen war buugga maanta Hargeysa yaalla ee Sanaag ka yimi aan qorno. Aad baan ugu mahadnaqayaa, Allah idin barakeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay buuggan, waana ku hambalyeynayaa Axmed buuggan. Waxaan leeyahay sii dhiiro oo maxay ahaytay sii badi bawaagta, nin dhallinyaro weeye inaguna inaynu dhiiri gelinno oo bawaagta qaadanno maxay tahay iibsanno si uu kuwa kale u soo saaro sidii uu maxay tahay asal
maxay ahaytay u sheegtay ayaa la inooga baahan yahay waan hambalyeynayaa. Gabagabadii madashaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cali Jaamac Faarax Buure. Malayn maayo buuga lagu qoray mar sidaas oo kale u basaasay qolyo kale oo loo diray baa waxa la yiri hal baa la yiri gowrac markaasuu lugaha ka saaray mindidii oo halkaa ka kirkiray saali waraasha gowrac intaa lagu dhuftay suu dhabarkaasuu mindidii ka geliyey marka wuxuu ahaa nin maaragtay xikmad badan oo meelaha noocaas oo kale marba loo diro oo caan ahaa runtii taariikhdaas oo kale in maaragtay hadda qoraalkeeda iyo munaasibadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay jawi qurxoon. Wacidurus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.